kusocoto dhammaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee maamul goboleedyada, ku socoto dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, og hantidhowraha guud ee qaranka, og dhammaan rugta ganacsiga ee maamul goboleedyada, og hay-adaha nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og wasiirada dowladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: kala daris rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo magacaabida guddi ku meel gaar ah. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 102 lambarkiisa koowaad ee dastuurka ku meel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharci lambar 22 ee November 1985 kuna saabsan dhismaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka, markuu arkay sharci qodobka 36 furqadiisa koowaad ee qeexaya awoodda wasiirka oo ah ilaaliyaha iyo toosinta rugta ganacsiga, markuu arkay qodobka 6 oo ku saabsan xubinimada rugta ganacsiga, markuu arkay qodobka 16 farqadiisa koowaad kuna saabsan luminta ama ka dhicidda xubinimada rugta ganacsiga, markuu arkay sharci lambar ee November 14, 1985 kuna saabsan magacaabida guddi ku meel gaar ah ee rugta ganacsiga iyo warshadaha, markuu darsay xaaladda cakiran ee ganacsatada iyo ganacsiga ee ganacsatada dalka sababtayna curyaamin howlaha lagama maarmaanka u ah horumarinta ganacsiga dalka, markuu arkay wareegtada sumadeedu tahay 1946 kuna saabsan kala dirista maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, markuu arkay wareegtada wasaaradda ganacsiga ee sumadeedu tahay 308/26/1977 kuna saabsaneed kala dirista rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya, markuu arkay wareegtada sumadeedu tahay waga 6/27/2020 kuna saabsaneed kala dirista maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, markuu dirsay xogaha la xiriira macluumaadka lagu gaaray go'aamida kor ku xusan ayna ii caddaatay inay weli taagan yihiin sababaha keenay go'aan ka qaadistaas, markii caddaatay lagama maarmida habeyn lagu sameeyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, wuxuu go'aamiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 28/2020, waxaa si rasmi ah loo kala diray maamulka rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed ee hadda jira. 2. Waxaa si ku meel gaar ah loo magacaabay guddi gudoomiye 2 ku-xigeen iyo 3 xubnood oo matala ganacsatada Soomaaliyeed sida ku xusan shaxda hoose. 3. Mas-uuliyadda guddigan waa sii wadista xilli howleedka ganacsiga iyo diyaarinta muddada doorashada maamul hufan oo ay yeelato rugta ganacsiga Soomaaliyeed muddo ku siman 60 maalmood. Magacyada guddiga
iyo shirkadaha la magacaabay. Koo mudane Cabdullaahi Nuur Cusmaan gudoomiye shirkad Hormuud. Labo mudane Cabdi Weli Cabdiweli Maxamuud Warsame gudoomiye ku xigeen Somtel. Cali Xasan Cali Nuur gudoomiye ku xigeen Almuha General Trading. Afar Umar Cali Jimcaale Xubin Salaam Somali Bank. Shan Cusmaan Cali Cabdi Xalane Xubin Daabshiil Bank. Injineer Maxamed Axmed Siyaad Xubin Premier Bank. Maxamed Cali Warsame Xubin IBS Bank. Cabdiweli Muusi Xubin Amal Bank. Luul Cusmaan Shire Xubin Nairus Furnitures. Cali Nuur Xasan Xubin Safa Group. Farxaan Xuseen Xaydar Xubin Siwaan. Fahma Cali Cilmi Xasan Xubin Nubaco General Trading. Yuusuf Cumar Xubin Mumin Group. Maxamed Cabdalla Xubin Coastal Oil. Cabdiraxmaan Xaas Xubin Xas Petroleum. Xuseen Rooble Xubin Bal Gori. Abuukar Xaaji Maxamuud Cabdalla Xubin Al Arabiya Company. Xaaji Mire Indhayare Xubin Gudoomiyaha Beerleyda. Bashiir Cabdi Xubin Gudoomiyaha Linleyda. Xuseen Axmed Xubin Al Mustaqiim. Cabdiraxmaan Cusmaan Xubin Xasko. Cali Salaad Cabdullaahi Nuur Xubin Fatah General Trading. Cabdullaahi Sheekh Cali Xubin Al Miizaan. Xaaji Aamiin Sheekh Xuseen Xubin Maash Company. Cabdullaahi Cali Adoon Xubin Muhram. Cabdi Ibraahim Xeeb Xubin Alxabiib Trading. Muxudiin Sheekh Mustafa Xubin Danwada Company. Xasan Xaashi Xubin Gudoomiyaha Shirkadaha Diyaaradaha. Rugta Ganacsiga ee gobollada Xubin shanta gudoomiye. Shirkadda Worldremit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaaga direyso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeega Worldremit adigoo isticmaalaya koodhka 3FREE.